waxaan u arkaa ballanqaadkii dowladdani ballan qaaday inuu ahaa mid beenoobay waxba ka jirin sababtoo ah tayadii uu sheegay tiradii waan yaraynayaa ay lahayd tiradiina ka badan tahay tayadiina ma hayno saasay la arkay ayaan gartay tan shiinaani wuxuu ku ballan qaaday markii uu qabsaday xukuumadda inuu dhiso dowlad yar oo midha dhalisa oo taya leh maantana reerkii caroodaba wasiir buu ku daraya reeraha qaarkoodna wasiirraba lama siiyo ee uu iska joogaan ciddii carooto unbuu isaga wuxuu ku daraya iminka waxaan u arkaa fikirkayga inay dowladda siinaaya dhabaqdayba oo ayna wax ku oolba lahaynba ayaan anigu u arkaa waa jahawareerin waxa la wadaa iminka talo fiican iyo tayo fiican oo ka soo go'aysa qasrigan ma jirto saaxiib waad mahadsan tahay magacaygu waa xasan axmed caynaan sida uu ay yeeshay xukuumadda siinaayo ee ay wasiirada badisay aniga fikirkayga waxay la tahay way ku fiican tahay way ku fiican tahay waayo sistamka maanta ama habka nidaamka ay dadku u shaqaynayaan ayaa wuxuu yahay inay beel walba iska dhex aragto wasiir sidaa darteed waxaan malaynayaa in lagu qanci doono marka la ballaadhiyo ee beel walba wasiirkeeda la siiyo ballanqaadadii uu madaxweynuhu ballan qaaday ayay ku jirtay inuu dhiso wasiirro tayo leh oo ka yar kuwii hore laakiin imiga way ka bateen halka imiga ay iyagu wasiiradii tiradii hore udub ay ahayd maanta way ka badan yihiin isaguna ayna ka yaraan doonaan buu ballan qaaday waxa u dheer wasiir wasaaraddaba ilaaliyo wasiirada kaleba sidii usii nabi muuse urursadaa ku jiro ede darsado tirada sii dheer kaa weliba ha u sii dheer wasiir ku-xigeennada inta uu markii hore wasiirada magacaabay maalinba tobanba laga daba keenayay tiraduna tiradii hore way dhaaftay ballanqaadkuna ballanqaadkiisii uu ka baxay anigoo dhallinyarta jaamacadda caamiyada wax ka barata kuliyadda edukeeshanka haddii aan ka hadlo ra'yigayga xukuumadda madaxweyne siinaayo kolley run ahaantii sidii ballanqaadyadiisi xukuumadda siinaayo ku jirtay waxaa ka mid ahayd inuu yarayn doono wasiirada badan ama wasaaradaha badan ee lagu unsanayo bajetka ama miisaaniyaddii dowladda uu xukuumad kooban soo dhisi doono iminka waxaanu arkanaa xukuumaddan siinaayo ee uu hogaamiye xisbiga kulmiye inay markii bil la joogaba wasiir cusub ku soo darayso oo ay tahay uun sidii xukuumadihii ka horreeyey oo wasaaradihii ay istaba istaba ugu soo darayo oo ayna jirin wax xukuumad koobani oo kolba sida hawla muuqato ra'yiga dadweynaha haddii aan sheegno waxaan odhan karnaa waxba kama duwana xukuumadihii ka horreeyey ee madaxweyne rayaale iyo cigaar run ahaantii haddii aan nahay shacabweynaha somalilan waxaa qurux badnaan lahayd sidii ballanqaadkiisa ku jirtay in xukuumad kooban oo tayo leh oo waxqabato la arko laakiin hadda waxaa la arkayaa in kolba wasaarada lagu soo biirinayo taasoo lagu raali gelinayo beelo ama shakhsiyaad gooniya laakiin ayna jirin wax xukuumada oo tayaysan oo jirtay anigoo ah garyaqaan farxaan faarax jaama waxaan ka hadlayaa maxaa u qabsoomay dowladda somalilan maxaa uga qabsoomay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ballantii oo qaaday ee ahayd inuu soo dhiso dowlad tayo leh oo tiro yar horta dowladdii hore ee somalilan waxay ka koobnayd marka laysku daro wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada lixdan soddon wasiir iyo soddon wasiir ku-xigeen lixdankaasay ka koobnayd dowladdii hore way ka tayo yar tahay qiyaastiina waa ilaa soddomeeye marka wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada laysku daro waa ilaa soddon aad ba uga tiro yar tahay haddana waxaa keentay korarka yar duruufo xagga dhaqanka iyo siyaasadda ahayd oo beelihii beel walba in layska dhex aragto la rabay ayay markaa lagu dejiyey tayadii xaggii tayada haddaan ka hadalno tayada inkastuu madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan xagga wasaaraduu magacaabay ay tayo oo ku soo doortay aqoontooda oo laga dareemi karay waxqabadkooda waxaa maxamed salabaan maxamuud waxaana arday dhigta jaamacadda camuud university haddaan ra'yiga ka hadlo wasiiradii uu madaxweyne siinaayo ballan qaaday waxaa cad inaanan wasiiradii uu ballan qaaday ee tayada lahaa ee tirada yaraa aanu madaxweynuhu samayn taana uu ku fashilmay ayaan halkan ka sheegaya ra'yigayga haddii aan ka dhiibto fikirkeeda golaha doorashada ku jiray wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo
دولد يرو كوبان او تياله بل تاسي ما دعين ان وسيرادي واي فربتين هبه والبرير با قبي اما قبيل با وحي ويدا مدحتويدا او يدهان عبانيا سالاجيد اودغي هبه والبا وسير مغعاوا الا حد مغعابي وسيرك وشده ولوليس وحا نغو ولوليسن ددك كو بير لحوسن يو حاي ان وسيره تياله او كوبان او تريرا وسمن دونا ay dadkan ku qancaan yibaduna tahay wax qabadka tii laba intii midna lagama fadhiyo labadii midnaba wax qabadkii iyo tayadii yarayd ee koobnayd barbar weeydu xukumi madaxweynaha ku qabtay guriisa wasiirada ku shiriyay boqolkiiba dadbaatan waxay sheegay waxay balan qaadanay ku horaysanayeen in ay boqolkiiba dadbaatan farteen taasoo aan u arkuun in macnaha in isku hay iskama hagrado oo kulay toole afkoogu mi ka soo baxay talaabada waxa dhibaato weyn ah beelo markoo goorba si salubsanaa rasti oo haddana wax laga sii darsanay haddana dimacri waxaan arkaan xumo yaleena assalaamu alaykum waxaan ka hadlayaa in raygayga ahaan ballanqaadkii madaxweyne siiraay uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo oo tiradeedu ay kooban tahay si uu u koobnaado dakhliga dalka ka soo baxa tii uu rumeeyay marka dhac leego dhinac uu ka rumeeyay waxay tahay shanta beelo ee Soomaaliland daga afar beelood oo kamida uu ka gooyay beelna uu u biiriyay marka cadaaladii siiraan iyo ballan qaaday ee uu codkaygii ku hantay haddii aanu nahay ree awdal waxa weeyaan siiraan iyo kamu soo bixin uuna xagliyay janjeer baana ku jiray siiraan iyo marka madaxweynaha dalka waxaan kula talinayaa waa madaxweyne qaran inuu ka saaro warwareega iyo musuqmaasuqa ku jira siyaasadiisa.